السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامته الكيبة ملك استود الدنيا كتشوكتان هالكني ووربحين تتوقع هرر الوحامان تمركي اوه ريسي قرون كالديارة ها اهر جيسة سوعة قدكتي متكمي دال ديارة ها عالمية اه والديارة العربية هالكاسو يكا سوقيب قلين مدحويني كوحيينكا ايو مدحكمي دا حكومة دا حسبية دا معارضكا ايو ددوينكا او او تربضان هدبا قوبتا او مدح بدني اي كتشي دي سي هذا لك ردوين ايا وحا آنو هاد دير ايدين هاينا وسيرك دولست هاودا مدينة وسائر ديسا وسيرك ايا مركي اوغو ريسي فايداي كندا واجيي سيوا ناكسان اوغو حالي الرين بريهان لسر دحمر ايي تاسو احايد ان هوديل لغا دحديسا يو مداركا عاسمة دهر جيسا كاسو لوو تلقالي دادك تراسدك اه لسييي نين موادين اه او ريسو مالي لانا وسيرك ايا وحا او شاقي حدا الكيسانا كوسون تاي انتي لسين لها روح اتشانبا انو حق ولي يهي ان موادنا ان لسيو هوديلكا داد لوو تلقالي دادك تراسدك اه haddaba wasiirka oo arinta ay arimo kale badan ka hadlaya daawasho wacan maxa markii koowaad ay yimaadaan tiraba dhowr jeer bay yimaadeen intaaba dadaal la waday un baahayd inay qiimeeyaan oo ay ku qancaan adeega aynu ku hayno madarka ama wasaaradahan adeega u hayso dalka ee taas ayaa suurta gelisay hore way u yimaadeen xilli hore waqtigii maxamuud xaashi uu ahaa wasiirka waqtigaas markii ranweyga la dhisay bay ahayd adeegeen waxba ka dhindhinaa ee kama aanan harin xiriirka hore inaannu daba galo oo aanu joogtayno dabcan waxaan aad ugu mahadcelinayaa nimanka Soomaaliland riska ah ee iyaguna suurta galiyay fududeeyay ee wakiilka shirkada inay qayb la xaal ka qaataan hadaan oranayn baa qaybta ugu muhiimsan ee ka qaatay aad iyo aad baan ugu Cabdisalaan yar ka kale halkan maraya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka aynu wadnaa qayb uu ka yahay dadaal ka ballaaran oo doonayo inuu ku suurto galino in shirkado badan yimaadaan annagu haddana eegayna isu dheelitirka baasan jirkeenu haysano iyo tirada diyaaradaha inuu keenayo capacity-ga madaradeen way hadeenu diyaaradaha badino oo tirada dadka dhoofay soo dagay yaraadaan waxay keenaysaa in competition-ka iyo tartanka kor u kaco taasina waxay keenaysaa in caqabad ku noqoto diyaar shirkadaha laftooda gaar ahaan kuwa maxalliga ah marka anagoo taa isu dheelitirayna haddana ka tagimayno inaynu diyaaradaha aynu soo jiidano sababtuna waxa weeye diyaarad kasto flag carrier oo calan dal kale sidata waxay calaamad u tahay inay aqoonsi dadban oo qarankeenu helo ay suurta geliso haday tahay Djibouti haday tahay fly Dubai haday tahay Ethiopian Airlines haday tahay Al Arabiya oo imkay nagu soo biiray dhamaantood waxaana udub dhaxaad u ah adeega aynu bixinayno iyo shaqaalaha badqabka dhinaca safety-ga iyo xagga amniga madarkeena oo qaybo badan imkay intii aan joogay wasaaradda aynu ku kordhinay iyo waliba qaybo socda oo ay ka mid tahay terminal cusub inaan dhisno waan maqlay qoloyin leey maxaa kula dhulkii madarka qof la siiyo hudheel laga dhisaya madarka dhulkiisa madarka umbaale wasaaradda uun baale cid la siinayaana ma jirto laakiin waxa jira wax xaqiiqa terminalka la dhisayay qolada Turkiga aanu ku wadahay waa package hotel baa ku jira la dhisayay hotelka markii ay iyagu ay yiraahdeen waan ku darsanayna oo qorshaha waxa noogu jirtay inaan terminal cusub u casri dhisno around 30 milyan oo dollar ku kacaya hotelka waa noogu jira 2 milyan oo dollar ku kacaya designkiisa noo keeneen waxa jiray nin Soomaalilander ah oo hore u soo codsaday marka waxa aanu anagu soo eegnay war hadii nin Soomaaliland roo maal gashan karaya inuu hoteelkii madarka isagu u dhiso ha loo fudo oo transit ka loo isticmaalo ha loo fududeeyo halkii qof ajaanaba priority la siin lahaa maalin walba investment ka inuu sameeyo hadii uu ka fuudiyo lo ninka ajaanabka ninka muwaadinka guuldarayada lafteedu weeyo marka ma aha macnaheedu in dhulkii madarka cid la siinayo mana aha in la bixinayo wax dadaalada la wado iyo maalgashiga ku talagalka ee ah tayeynta iyo joogteynta iyo kor u qaadida adeega madarka ay qayb ka tahay taana waxa leeyahay war laga daayo waxa warka sida qalloocan la siyaasadeen sida qalloocan loo dhigayo waxa ka qurux badan waxa weeye xukuumadda maanta jirta wixii dadaalay sameeyso xukuumadda dambe ka dambeysa faa'iido u tahay halkay ku xiiqi lahayd waxay qabatay waxay maanta qabanayso wax badan oo dalka u baahan in laga qabto ayaa leetaa haws iyo tababarshaysato haday tahay mid xisbiga ka yimaadaysa haday tahay mid xisbiga mucaaradka ka yimaadaysa ha u diyaar garoobaan wixii dalka loo qabanayo qabyo badan baa noo taale
وحمانتا نغو عنو قبانينو هلقد دا يقبتو هيا دبان ليتانا واسول دوينينا رنتي آد نواني تكون مهد عليليا وحن ليا هايون واترتن شركاتو هاتي سوكردان لكن قيمها وحن نكو الالينينا مركزتا وحن نبو كيني ديار دا هلفتو شعب غنا فايدة وانا وفرينا ان لترتمو وقيمها لفتيس قيمة معقولة اي تقدر النقضان او اديك هفان لهلو او دل كي نوسو جي دم مالغاشي او دد كي جانب كي مريو سورتقلي اي ان اي مالن والبهلان فلاي تشوكتا هلي كو دالي لاي ان اي سوغان اي ددوين هلو حال لي هكا فايدستان هنا سو دويان وروحي مالغاشي دل كالغا سمين يانا وار شقابوريس وهرومر waxa laga yaabaa de imi ka anaga shan bilood baa waxaan waxa shan bilood ama lix bilood baa la yoo doorasho la galaya ruuxaan oo la soo dhaweeyo cid ay faa'iido noqon ilaahay baa ogi dalkay faa'iido u tahay horumarkiisa wixii maalgashay wuxuu doonaa noqdo wixii dan oo ah dalkay dib u keenay la soo dhaweeyo halagaradaayo wixii ah wixii dhibaya ama dhaleeceynta iyo beerta iyo nabarka loo yeelay dhamaantii waan ku salaamayaa.